wax badan oo isku jiraan oo iba garanaysid iba fahmaysid adigu yahay day uu igu yeed waadii wax fara badan oo isku jiraanahay buu kulay qof imka waa baa daftay inay gabadh tiraahdo nin baanahay imka suusax waxba ingiriiska baa dhawdood ba ka socotay ilma yar oo yiri anigu bisad baaban ahay dareemayaa inaan ahay sidii bisad halayla macaamilo markaa way dhaaftay imka arintii markii halkii ilaahay laga soo fogeeyay markaa nin baa gabadh noqday baa way dhaaftay imka jenderkii iyo waxan laga waramaya mar hadii leeyahay waa psychosocial waxa noqotay in qofku raad dacwa baan dareemayaa inaan ahay bisad baaban dareemayaa inaan ahay waxyaalaha inkasta markaa confusion kan hadda ka jira jenderka ee runtii dadka la geliyay waa arin runtii salka ku haysa atheism waa ilaah ma jiro marka la yiraahdo inankii no inan buu noqday oo aanu noqon karayn marka la yiraahdo inantii nin bay noqotay oo aanay noqon karin waxa weeye binaadankii inuu u sii dhawaanay marka la yiraahdo inankii bisad buu noqday binaadankii markaa bisad uu la macaamilayaa kan dee nin gabadh noqday ma jirayo dee nay ma jiri karay waxaan dareemayaa ma bedelaysa dee biological maker haddaad aragto gabadhan la yiraahdo Simon de Beauvoir gabadh yiraahdaan oo waa philosopher farad faratiis ay yiraahdaan oo ah gabadha dee kuma dooday inuu yahay dumarnimadu maahaba wax lagu dhashay waa wax la noqda bay tiri dumarnimadu qofku kuma dhasho dumarnima iyo kuma dhashe wuxuu waa wuxuu noqdo dawladdu inaanay shaqadeeda bay ilaamaanta galanay number 1 dawladda intii ilaahay u ilaaliyo diintu ka kowtumay ta kanay uraad way quraan bay ku dhaaran nabada iyo kulanti haboon daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijka xog sida oo maanta marti ugu yahay aqoonyahan Cabdi Nasir Saacadale oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ahna bare wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka maantana uu marti ku yahay barnaamijkeena xog sida Cabdi Nasir ku soo dhawow aad baad umaadsantay hamsaadiga TV guba muddooyinkii u dambeeyay amba kala badh qarni waxa soo xoogaysanayay arrimaha jinsiga oo loo kala jeedinayo ma ragba ma dumarba barnaamijkaas oo inta badan ay bulshadu dalbato in laga faalooda amba wax laga yiraahdo taas oo maanta aan ku soo marti qaadnay barnaamijkan xog sida barasare Cabdi Nasir si aan wax uga weydiino bal tabashada iyo warwarka bulshada lafteeda ka haysa inay wax badan ka ogaadaan arrimahan ku aadan jinsiga ee muddooyinkii ugu dambeeyay ololaha xoogga badan ay ugu jiraan dalal shisheeye oon barnaamijkan intaan ku guda jirnay aan ku qaadaa dhigi doono Cabdi Nasir goorreyn muxuu yahay bal eray bixinta jinsiga waad mahadsantay horta waan jeclaan lahaa runtii inaan dee ama social scientist ahaan lahaa oo runtii nimankan hadda aad isugu hawlaa inay waxaan ka hadlaan ama dee arrintu laba dhinac bay leedahay arrinta xagga dhinaca iyo dhinac diinada labadaba yeelanaysaa marka runtii waxaan jeclaan inaan koobaad ka cudur daarto inaanan dee sheekhna ahayn number 1 oo dee cilmiga diinta aanan ninku fog ahayn dee arrimahan kalena ay runtii arrimo baahsan oo field disciplines fara badan ayaad moodaa inuu taabto arrinta gender-ku iyo waa multidisciplinary runtii oo haddana bal haddana wixii dee jira hadda inaanu bal isla eegno runtii muxuumaad baan ugu mahadsantay waa arrin hadda taagan oo adduunka oo dhan haysata arrinta gender-kan iyo gender ideology-ga waxaan leeyahay gender ideology waxa maxaynu ka aaminsanahay waa belief maxaynu ka aaminsanahay jenderka marka maxaynu ka aaminsanahay daas runtii waxay noqotay arrin aad u kakano runtii wareer badan iyo dood badan runtii abuurtay waayo marka aynu belief ideology ka hadlayno waa belief system maxaan ka aaminsanahay waxaan ka aaminsanahay su'aal ahaan iyo deynta ila midka ay inta aad ku jirtay iyo inta in badan oo dunida kamid wax de ilaahay ka yiri iyo diintu runtii qolo kalena waxay ka aaminsantahay inaan de diinta ilaahay iyo waxaan ibaana jirinaa ay tahay de waxay bulshadu dadku qeexdaan oo ay tahay marka dadku inay isla meel dhigaane cid loo caliyaaba arrimahan aanay jirin runtii labada doodooda iska haya arrintan genderkan iyo gender ideology-guna runtii waa labadaas uun qolo war ilaahay loo caliyay ilaahay muxuu ka yidhi genderkan iyo arrimahan iyo diimo oo dhan way ka hadlaan sida ugu hadlaan runtii waxa weeye ilaahay inuu labadaas uun abuuray nin iyo lab iyo dhadig inuu ilaahay abuuray sheekadaas ay halkaa ku istaagayso runtii waxyaalahan kale genderka marka aanu roolna qeexi karin dareenna aanu qeexi karin oo qofku muxuu dareemayaa iyo bulshadu maxay u diratay ninka mageel bay u diratay mise ari waxba kama bedelaysa xaqiiqadaha inuu nin yahay waxa uu dareemayaa feelingkiisuna waxba kama bedelaysa qofkani wuxuu ku dhashay inuu yahay nin marka ninkaasu uu ahaanaya waayo haddaad qur-aanka oo kale eegto xamsow dee ilaahay wuxuu ka hadlaynaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa
إلهي وكاه لين ذكرية أنثى يو إذا كابوري مركها يو يكسي نكسي في قوات ده ينلاقسي فرعمو بلا هذا كله بلا أي كفر عمل مركها وكاه لا إلهي تشين سجام وكاه لا وها تشين دركها وها لسكو ضدر وحوي اللي بيدي تقول له إلهي كذا هذا القرآن كه كتوه وها وكاه لا إلهي يقول يوم يعمل يو من وما يعمل من سالعات من ذكرنا أنثى قف كيد عدي وح وأنا أحسن صامي استوى لا بيدي تجا لا بيدي تبو رنتي إلهي كذا لا وها لقيا وهذا القرآن كه آخره ما يدي يا مقرنا يورنتي محسوسة على عمران سيهيد إن على عمران قبل ديو إمرات عمران مركو إلهي كورم يا مريان سيدي يقول على تيو قرشي دي هو روحه وها وإلهي إلهي إلهي وهذا ويل دارو دين إلهي سيني سو أي هولي سو ومدح بنانين سي مركي دم بين يعني قبل نغطو مريان أو بحسي أو إلهي لي وليس الذكر كالأنثى لنك هي قبل دونا taysku mid ma aha marka marka aynu deendaha ku eegno marka leenahay you know marka duu gender ideology ma had ka amisantahay ta ilaahay wuxuu keenay waxaan abuuray labadaasun waxay kaaya kaasina isku mid ma aha way kala fiicayeen ilaahay mooranin gender key quraanka waxa ku jira marka ninka iyo gabadha laga hadlayo de walaysa dakaru kal unsa ba runtii ku jira marka marka sida loo eego waa fixed condition marka inuu ka warramayno waa xaalad aan waxba laga bedeli kareen runtii oo dhaqankuna aan waxba ka bedeli kareen bulshada aad ku dhexnooshayna waxba ka bedeli kareen dareenkaaguna waxba ka bedeli kareen qoladan kale laakiin waxay leedahay runtii hadda buuqo waday adduunkii maanta qabsatay waxa weeyaan waa malleable social condition waa wax dhaqanka iyo bulshada waa social construct waa social construct waxaanu uga jeednaa wax bulshadu qeexayso waxaad ku dhalatay maaha lab iyo dhidig toona ma jira lagu dhashaa lab iyo dhidig bulshada ku waasay in gareeyneysa ka noqonayso marka waa seeko social beeradan waxa weey bulshada wixii ay ku garatay iyo waxa aad dareemayso marka waad ka soo kacaysaa waxa oranaysaa waxna ay bari gabadh baan baa ka oranaysaa waa that's what you are feeling waxaad leedahay waxa saa ku soo toosay inaan waxaan ahay inaan gabadh ahay marka waxaaba halkan kuula diyaar qoliyo mindiyeysito iyaguna business you know dimension buu xiyeeshayo la yes waxa jira gender affirming surgery waa lagu qalaya xagga kale lagu raraya lagu bedelaya soo saaka waxa dareemaysaa ilaa ilmihii yaraa hadda gaadhay la yiraahdo genderkii baa laga bedelayay idan waalidkii iyo cid kala toona laga la tashan waayo qeexdi in qeexahani ay leeyihiin source definer in ilaahay dadkan abuuray oo de qeexay isagu roolkooda iyo identity-goodii waxa ayaa laga yimi tala dumiyay waata ilaahay baa meesha laga saaray marka wixii waxa lagu soo ururiyay adigu maxaa dareemaysaa ilaahay ma jiree adigu maxaa dareemaysaa diima ma jiraane adigu maxaa dareemaysaa marka imika gender kan iyo waxan muran ka dhaliyo waxa weey doodana waxa salka ku haysa runtii waa atheism ilaahay ma jiro ayaa wuxu dhalay in maanta wax kasta qeexdeedii dib loogu noqdo oo maanta tani ay too ugu weynay maanta socota runtii tahay waxba narkay hadda barnaamijyo weyn baaba hadda Saudi oo wadaysa uuman gabadhu waa maxay baaba deele isku haysta imka waa bay dhaafteen gabadh tiraahdo nin baan ahay imka Sussex waxba ingiriiska baa dhawdood ba ka socotay ilma yar oo yiri anigu bisad baaban ahay dareemayaa inaan ahay sidii bisad halayla macaamilo marka way dhaaftay imka arintii markii halkii Ilaahay laga soo fogeeyay marka nin baa gabadh noqday baa bay dhaaftay imka genderkii waxaan laga waramaya mar hadii leeyahay waa psycho social waxaan noqotay qofku hadda caawaban dareemayaa inaan ahay bisad baaban dareemayaa inaan ahay waxyaal ahayn kaas marka confusion kan hadda ka jira genderka ee runtii dadka la geliyay waa arin runtii salka ku haysa atheism waa ilaah ma jiro waxa markii hore aad looga shaqeeyay haddii aad aragtay literature-ka ku saabsan arintan genderka oo dhan gabigiisa waxaad arkaysaa inuu 60-kii iyo 70-kii iyo wixii ka dambeeyay ama ha noqoto ninka la yiraahdo John Money ama ha noqoto Robert Steller nimankan qeexay gender role-ka gender identity-ga haddii aad aragto gabadhan la yiraahdo Simone de Beauvoir gabadh yiraahdaan oo waa philosopher farfartiis ay yiraahdaan oo ah gabadha de kuma dooday inuu yahay dumarnimadu ma ahaba wax lagu dhashay waa wax la noqdo bay tiri dumarnimadu qofku kuma dhasho dumarnimo iyo kuma dhashay wax waa wuxuu noqdo marka haddii aragto lit qoraalada iyo research-ka la sameeyay oo dhanbi waxay salka ku hayaan waxay kasoo bilaabmayaan 60-kii wixii ka horreeyay dood waxay ilaahay ma jiro haddii aragto halka inta doodii uu Google xariisay tan haddii u fiirsato waxa weeyaan doodihii ay bilaabeen ninkii loo oran jiray Emil Durkheim waa nin Yahudi oo ahaa social scientist lagu sheegay inuu ahaa waa abaha social science-ka ninka la yiraahdo waa ninka ka dhigay discipline jaamacadaha lagu darsabay yiraahdaan oo xuduudiisa leh waxa social science-ka la yiraahdo wuxuu rinno halka wax ka soo bilaabmay waxa diinta la dumiyay markii koobaadii Ilaahay
نكاسو كلا دوديس او حايدين ان اي اي دين تو بتاي واحد بلشدو اي سميساتاي واخ ديفاين سو سماوي اهين ايميل درخيم دوديس اودن واخ كو سابسريد ديما حدد كا سميسي سدي اريمودو اوغو ما مشانو ايغو كلا بدباداني الهه كا دنبايي عيد كا دنبايساتونا ما جيرتو ماركا دينتي واخ لغا كيني الهي دولكا لو سو دادجي انتا جندر كا قيخديس لا سو دادجين خورتو واخ يالا لا سو دادجي واخ كميدا دينتو ما جيرتو وا سوشيال سينتيس كي يغو هدا دركتا كارل ماركس oo dhima ka yagoon xiliyada jira oo kala deeyo ilaahba ma jiro oo diintuna waa fiyoon wal hayaatu ma la ilaaha wal hayaatu ma da diintuna waa wax dadkan dadan yartaa laga mashquuliyo nolosha ilaahay ma jiro ayaa xoog u socday hadaa aragta Sigmund Freud doodiisa waa figment of human fiction waxaan ilaahan laga sheekeynayaa waa wax de binaadanku uu ikhtiraacay oo u sameeyay marka horta markii hore wax baa laga shaqeeyay halka wax laga shaqeeyayna waxa ay in ilaahay laga takhaluso ma aha runtii waxa jiray God is dead ma wuxuu ahaa Friedrich Nietzsche in loorin jiro jarmala ilaahay u dhintay dooda iyo ayaa socotay dooda markii jindarka laga madoodan jindarku wax dambuu noqon doonaa horta arintu waxay ka bilaabantay in ilaahay iyo diinta laga takhaluso waayo waxa haday hadii ilaahay iyo diinta sidiisa loo daayo de shaqo kale uu binaadan ku yeelanaya oo de ilaahay wuxuu sameeyay iyo horumarkii kale iyo hawlihii kale ilaahay ugu talagalay inay dadku qabsadaan ayaa markaa noqonaysa dadka inay ku foofaan laakiin waa in marka hore la dumiyaa ilaahnimada wayn markii hore la dunyaa in waxaan in ku sheegayno in diinta ay in ku sheegay markii koobaad wixii dhacay wuxuu ahaa in laga takhaluso labada markii labada laga takhalusay xamse waxa yimi in markaa qeexii la yiraahdo wixii waa social construct maradu social construct noqdana wax bulshadu sameysataa haduu noqdana wixii wuxuu noqonayaa wax isbedelaya way bulshooyinkii baa badee adarkaysaa inay isbedelayaan oo dhaqamadii baa isbedelaya marka mar hadii aan wixii fiksir ahayn waxa marka ka dhashay in la yiraahdo wuxuu isla bedelayaa qofka jinsigiisa iyo wixii sidoo wax isla bedelayaan roolkiisa iyo wuxuu dareemayo marka okay bulshada qeexaysa marka arintaas horta runtii arintan jecelay inaan emphasize gareeyo waxa weeyaan horta doodani waxay ka dhalatay doodani waxa weeyaan in gender ideology waxaan hadda laga warramayo dhin waxa weey waxay ku saleysantahay waa gender ideology waxa maxaan ka aaminsanahay waxay aaminsan yihiin qoliyaha waxaan wadaana waxa weey inuu gender ku yahay wax maaliya bala wax la bedbedeli karo oo aan runtii ahayn wax sugan oo meel yaala hadaba arinta xamso meesha taala waxa weey inaanu eegno laba wax arinta maxaa ka dhalanaya yaase ka dambeeya yaase wada fatahra rais qoliyo man doonaa qodobada sida inta badan bulshadeen waxay isweydiisaa ereyga LGBT ga plus bay imka inta badan la raaciya oo dad badan way ku khalkhaleen waxay dhahdaan hadee aanu hore u naqaanay ama aanu qeexid ka haysanay ereyada loo soo gaabiyay LGBTQ muxuu yahay ereygan plus waa ku darso basically runtii I cannot see it for sure waxa jira wax weyn waxna waxay ahaayeen in leenaha wax banaan ka hadliya nida kariyo un faajiray wiilahay waa binary waa 1 iyo 0 labada wuxuu baa jiray imka labadii wax baa leeyahay waxa jira qol leeyahay lesbian ila shaati waa lesbian bidaas wax weeyaan bisexual mid labadii baa isku jira ka kale waxa weeyaan gay ka kale wax weeyaan mid kale oo kuba jira transition oo u sii kala guuraya labadii waa labadaya aanu ereyada maan dhaw iyagaaba qaadanaya sida uu socdo way waanigan kule wixii mar hadii leeyahay wax suganba maaha oo sidii ilaahay ugu talagalay leeyahay waa binary iyo waa labadan oo leeyahay wixii waa psychosocial waa waxa dareemaysa iyo bulshadu waxa ay ku garato ay waxa dareemaysa waa feeling human feeling ku deemaha wax maalin badde meel jaagaro isbedbedelaya waxaan dareemaya haday raahdo waa psychosocial san waxaan keeriyay mashaakilkan waxa weey balaas ku darsada la sii wadaa uni queer maxay oo la sii wadaa waxa weey wixii baa leeyahay waa psychosocial weebale dhowr ilaahay waxa maqeexo maaha biology iyo chemistry iyo taasi waxay u naqaan way waxanay waxay ku kala duwan yihiin waa molecular level waa chemical level waa biology waa physiology emotion iskani waxaan labadan ay ka dhashaan biology kan ay ka dhalanayaan emotion iskani iyo predisposition kan inta naturally markay dhalataba caruusadan iyo care iyo waxyaalaha ay ka sameeyo janjeeda kan kalena waxyaalo kale uu janjeeda hadii sidii sabab loo daayo xataa dhaqanka meesha laga saaro si oo loo daayo biological makeup kana wuxuu keenayaa in qof bole predisposition inuu wuxuu sii janjeedo biologicaas oo dee wax danaynaya gaara iyaga ay maanta arkay oo runtii daraasada fara badan la sameeyay waxay ku ogaaday in xataa kala duwanaantaasi ay tahay wax dabiici ah markii xataa dhaqankii meeshii laga saaray oo inta dadkii oo dhan laga saaray jaabo lagu sameeyay way kala weecdeen ilmihii inankii yeelantay naturally
هذه عاد بيولوجي كله وقتنا تقف كان صدق هذه كان شنادي كان لهذه كورميان كروموسوميس كود وما ها ال بي جي تي واي اكس يا واي ديون باسون غنغون اس واي اكس يا اكس يا اكس يا واي بيولوجي كلي وها لغا ورميا واي اكس يا واي اكس يا اكس وما لغا ورميا ميزي اهي بيسيكلي قفكي و كلي ما غرانيه كان هاي ميدو و كلي قولا واحد لا ما غرانينا واحد هاي قولا واحد كلي دي واحد بدون اسكو جيران هاي دتكن بيسيكلي بدون كميدو واحد وباهنا ان ديل دويو ان واحد نورو جيرنا قف با جينغالو تمن قف با كدحد minaan maqli jiray imka basically waxay marayaan bin waraado waxi baroon iska la oran jiray hiye shiyun baad ay jiray isaga yeyad baad jiray iyaga ay ugu yad wax badan oo isku jiraan hooy ma fahmaysiide qofkii baa wuxuu ku leeyahay wax badan oo isku jiraan hooy ma garanaysiide ma fahmaysiide adigu yeey day uu ugu yad waadi waa wax fara badan oo isku jiraan ahay buu ku leeyahay qofkii basically marka qofkani deedo uu badan oo kamid uu baahanahay dadkii ay haydan la xiro oo de la daweeyo aya maanta way qofkii deeb qof walaa dad dareenkiisa wajisa wuxuu kuleysaa ka waraay wax badan oo isku jira ayda marka horta halkay wax mareen runtii waxa weeyaan in de qofkii laga soo kaxeeyay ilaahay oo la yiri dareenkaaga maxaa taa ka dareemaysaa marka waa kan deedacyo badan ay dad badan ka soo galay laakin xamsow itkiliya beneficiary ka dadku tahay inay fahmaan waa kan adduunka waxa waa lucifiric waa socdo dhani waa sheeydaan baa dunidii weeraray uu qabsaday deemo oran karayo laakiin sheeydaan baa dunidii soo weeraray labada ciidooda adduunkan isku haysa waxa weey waa ilaahay iyo sheeydaan way hadaa u fiirsato quraanka runtii halka sharaxaada ugu fiican ee arrimahan laga heli karaya waxa weeyaan waa quraanka ilaahay markuu ka sheekeynayo aadan iyo abuurtiisi iyo sidii uu ugu yeeray malaa'igta iyo sheeydaanka iyo markii loo yeeray leeri sujuuda takriimka usujuuda sheeydaan waa ki diiday idib kan deena ka sareeya aad leedahay usujuud kan aad iga sareysiinayso aniga ka fiican oo saasaan uga fiican balamu qaadaya sheeydaanku ilaahay wuxuu weydiistay wuxuu ku ilaahay hadaa diidayso ilaahay oo malqiyaama kan waan dabar jari doonaa kan laaxtani kana durriyatahu ilaa qali laaxtani kana waxa weeye waan dabar goyn doonaa waxaan socdaa waxa weeye binaadankii oo dabar go'aya marka la yiraahdo inankii noono inan buu noqday oo aanu noqon karin marka la yiraahdo inantii nin bay noqotay oo aanu noqon karin waxa weeye binaadankii inuu u sii dhawaanay marka la yiraahdo inankii bisad buu noqday binaadankii marka bisadu la macaamilaya kan deenin gabadh noqday ma jiray deenay ma jiray karay waxaan dareemayaa ma bedelaysa de biological makeup kiisi castration baa lagu sameeyo wala dhufaamaya laakiin waxba xaqiiqda kama bedelayso binaadankii dabar go'o baa ku socda dabar go'o oo balan qaaday sheeydaanku inuu dabar go'in doono haddii uu fiirsado quraanka in xamso wuxuu ka sheekeynaya ilaahay sheeydaanku ولا امرنهم فلا يغيرن خلق الله مركو بلا هذا الهي هو رمي وحده الهي وكان سو ما كان وحا كفر عام وا كان له كوا شيطان كرا ولا امرنهم ورامر دونا ولا يغيرن خلق الله وحي بدل دونا ابورك الهي وحن سودا وا بدل لو ودا ابورك الهي wa balanti sheedanka waxaan fulayaa waxba yaan scientific terminology yaan lagu go gender affirming surgery psychosocial you know psycho social zero no waxa socdo dhabi waxa weey marka sheedanku muxuu isticmaalay ilaahay wuxuu soo direeyay basically de nabiyo nabi maxamed nabi ismaaciil nabi ibraahim naga aragnay sheedanku rusushiisu lahaa uu soo direenayo waxaan ugu gal xaaray sheedanku rusushiisu yahay waxay shirowid karl markus Emil Durkheim dadkaas oo dhani waxay u gogol xaarayeen in qofkan marka hore isaga Ilaahay la kala gooyo qofkan in laga jaro qeyxahan iyo waxyaalaha qofka qofkaaga san ka dhigaya iyo sooraskii in laga jaro markii laga jaray qofkii cidla loo soo saaray markii cidla loo soo saaray shaqadoodii qabsaday firowid markii uu wari Ilaahay ma jiray waxa aad dareemaysaa mashaakilka binaadanka ay soo dhani waxa weeyaan social feeling la suppress gareeyay buu balaayada dadka araysa too dhami waa dareen jinsiyo qofku waa inuu sida xayawaanka noqdaa waa bisiko analysis ka waan nimay yahuuday u badnaayeen sheeydaanka rusushiisu qarnigii tagay nimay yahuuday u badnaayeen nimankii saameynta ugu badan ku lahaa nolosha nimay yahuuday ahaayeen oo de Karl Marx ka ayay kasoo bilaabmayaa Emil Durkheim ka iyo Sigmund Freud iyo marka arintay u wadeen waxay ahayd in loo gogol xari waan arintan ku leeyahay nimankaasi waxay ahaayeen rusushii sheeydaanku u soo diray definitely waxay ahaayeen uu dadkii de Barlal kala ahaa Maxamed iyo Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Ciise marka waxay sabiyeen ilaahay la dilo God is dead wax laga shaqeeyay dhimashada ilaahay ee uu ka sheekeynayo Nietzsche ninka la yiraahdo Friedrich uu ka sheekeynayo
كينيا مركي دادكي قلبي قودي إلهي لغا ساري إلهي لهي ودنتي نلوش الرول كمالها وحن نغطي مركي إن دادكي قلبي راعي لباد أي شغدو دي بلابار ومركي راع لباد شغدو دي محين نغطي إن قيحيه دبنوغ النغضو وحياله سغنا يعني بنادم كوكو ده هدلي شرين نين قيل نين آر نين وين أفرتن شرين في اللود اللود درا آري ده قبر كم أدي جيسو رول كوقف قد ما بدل أي دنتي تيجي لكن ما حنغطينا رهضو ورأي ندي بقول نغنا وحنا وحنا ندي بسمينا مركا الله بدأ دو الله بدأ آخر موضة حتى أنكو قد درا إنه أنت نشيد دانتي شركي وقوي ناشيد دان عابد كلا أدون كوك كده عمال نيد بوستر I think my favorite red is real bad. Future Baban Quarky, the BBC. Shirky, you go and add the Dunko. Why is you taking Halkan? Marka was on a Runti Wahaway, the Dulanka, Shedanka, Balanga, the Dutkun is Bedeli Dorano. I Halk Aburtail, Bedeli Dor, Shedanka, Balanga, Bilanco, Deber Going Dor, Elaier Moyan, Marka Deber Going to Bedelki, Yohi, Yumba had the Sonia. Marka believes his stomach and core and gender ideology. Marka Soro Yamse, Wahawayan. labadan doodood ee jira waa qolada miseenu yahay fixed condition war waxaan waa binary waa nin iyo gabar waa sida ilaahay u sheegay waa sida rooshay ayay de biology iyo science keenay oo support gareen iyo qoladan leenay ilaahay waxaan ma jiraana waa psychosocial waa social construct waa qofku wuxuu dareemayaa bulshada waxa uu garto marka isbeddelkan genderkan iyo waxaan socda en waa tahay professor qarnigi 18aad amba 1800 dhowriyo kontonkii dhowri 70kii waxa soo baxday ereyga ambeere bixinta feminismka Soomaalihiina u noqon karta dumarnimo macnaheedu yagoo raadinaya xuquuqad ka maqan in shaqooyinkii lagu faquuqay sidoo kale inaani mushaharaad farabadan oo sida kuwa ragu qaataan inaani helin inaani ka qayb qaadan siyaasadda iyo roolka kale arrimaha bulshadaba oo ayiga laftoodu ay ka dareemeen jiri wadamada ay ku noqolayeen maanta ku faana dimuqraadiyadda iyo horumarkeedaba aan murankan hadda la galiyay arimaha jinsiga dad badan ba aaminsan in ay gabood ka dhigteen xuquuqadkii ay raadinayeen feminismku oo ay dabada galiyeen arintaas ma ku muuqataa mid waxay ahayd arimaha waxyaalada runtii culil dheeraad oo ay wadamada aan islaamka ahayn runtii ay saarayeen debri hor waa laasi jiray mushaakil fara badan inta uu jiray oo ninkan iyo gabadhan iyadoo marka arimo badan loo eegay culays qaar saarna oo deediintu baa baabisay runtii la joojiyay deew jiray waqtiyada aad ka sheekeynayso kala de wax laga yaabo inuu dad xaqiiq ah oodayaan oo kala ka magnaad xaqiiq kala ka magnaad waxyaalada ay gabadhu u doodayso xuquuq ay lahayd oo de sharciyana de ay leedahay ayaa jiray u doodayeen arrimahaasi arrimada ay kaba sahlan oo ka dhow in la yiraahdo gabadhi wadamada islaamka kala hadda degto wadamada ugu waaweyn islaamka oo dhan dumar baaba ka taliya hadda tarkiga egto tanso chiller hadda degto indonesia gabadh baa ka talinaysay wadanka ugu badan waa indonesia hadda aragto bangladesh tahay wadamada islaamka diintu xataa dhifir quraanka xataa hadda degto runtii waxa laga sheekeynayaa dumarro runtii de kaba aqli badnaa council iska ay maamulayeen hadda arrintii suleyman iyo aragto hadda arrintii aragto tusaale ahaan fircoon iyo gabadhiisi aragta loo diyaa gabadhiisi waxyaalaha quraanka uu promote kareynaya haddaad aragto wuxuu ka sheekeynayaa inta waxyaalo xikmad badan ay ku jirto marka aad aragto dumar kale inaanay kala duwaneen ay xuquuqda leen reegal beedka mashaakil fara badan ay dawo ka jiray oo runtii dagaalka way bilaabeen ay xaqooda ku doonayaan wixii doonada waxyaalo badan oo deesabiye way jiraan arintu laakiin imi ka sidee noqotay runtii de waabe ka ballaaratay dumar waa qof kala dulmiyay ninka abanaaga automatically imi ka barka waxaad gabadh doonaysa mashaar loo kordhiyo which is fine gabadh doonaysa inay cod hesho iyada iyo dad kale oo bulshada kamid oo ninka midoona way ka maqnaa kan kalena way ka maqnaa kan kalena way ka maqnaa dad fara badan la dulmiyo runtii de way jirjir laakiin arrinta runtii maanta lagu noqday waxa weeyaan dadkaasi de ilaahay waabay christianity iyo waxas waa xoog badan bariga imika wax dhacay waxa weeyaan ilaahdo de inay gabadh toona ma jirto imika dood halkay taagantay waxa weeyaan waa wasay ko socialka way naga leh maxaa dareemaysaa marka gabadh kama hadlayna ninkii shalay ninka ahaa baaba maanta oo gabadha kishalay ninka waxaan ka horreeyaa nimo de nolol maanta kishalay ninka oo maanta leeyahay gabadh baanahay ka maanta gabadhiina uu ku leeyahay barinin baanahay runtii arrintii intii hore arrinta xuquuqda gabadh codaha heshay iyo de waabe dhaaftay imkan in iyo gabadh toona ma jirto waxaan jinta radiologiga ni waxaan ka horreeyaa maanta waxa weeyaan de maba jiraba binaadankii ba hadda baabeen guud marka hore waxa bay ahayd iska ahayd balciib saqiir waxa socday maanta waxaan soconayaa waxa weeyaan leeyahay in iyo gabadh toona ma jirto waa keenu garanaya ka isu garta ilma laba jira la leeyahay wuxuu dareemayaa inuu gabadh yahay en kooxahan ku hawlan arintan hirgelinteeda
يفافنت فكرة ده هذا بقى ما حيتها وتشد ده إيه هو كوه حشة دينه أذيعها ماشى إنك عادنا واقوم مظلوم أنا أركت إذا رنتي خلدان أنا أركها وحوي إن لا يرهضوا قال أو وضع تورت وابا قالوا شيطان وحير عوا قال أو تاسع رونا لكن ما تعدى ولا مذا بكتونا هلا هذا مشكلة دينه كسان ولا نعين بحركي أنت شيطان عابد شيطان كأي لوسيفر لوسيفر جاء مثلا شيطان كأيوم بعرف أنت وضع basically tiinu tiinu fahamna ana waakaas ninka aad waa madlumaanta doodo ugu qeyrada ugu badan waxay ka taagan tahay galbeedka ingiriiska iyo mareekan iyo bay ka taagan tahay maanta ay leey waxba lagu qasbayaa imka wuxu noqday runtii waxa weey leey inuu noqoto tii wax lagu faano geeyba wanahay waxaan ahay transgender waxaan ahay kan runtii cid qaatiyan ka taagani waxa weey aabihii iyo ilmihiisi iskoolkii uu diray hooyadii oo leeyahay iskoolkii bedelay waxa la gaareen la yiraahdo een chandarku kee dhaqtarku ma hagaamin jiray macallinka kindergarten ka hagaaminaya marka basically bergor wuxuu ahaan jiray ilmaha yarna waxba arimihiisa laga bedelo xataa aan la sheekaysan intuu state to teacher gaaray isagoo de guardian la joogin waalid iyo baalkii state to teacher ka la sugu jiray qofku inuu go'aan qaato oo noloshiisa imka la ka ilmi yaray ka jiiga abi macallinka ka heshiinaya macallinkii baba dheeri gelinaya waniga kula dooda ingiriis ka taagnaad waxa ahayd ilmi yar oo la bisad baan ahay bisad baan dareemay bisad la dhaqmo oo macallinkii la leeyahay hal waa bisad waalid kii dadka oo weyn aan buu soo dirtay inaan bisad mu soo diranin marka horta ninka cad baba victim ka ah waan halkan aan kaali waradunki sheeydaan ba maanta qabsaday you know hadda halkay wax ka khaldayeen wax weeyaan war ninkii cadaaya ninkii mudabaaya ninkii caasaakee muslimka ahaa iyo kii yahuudiga ahaa ee diinta haystay intuba maanta victim bay u noqdeen de sheeydaan ka ayuu waxa xogeystay waniga kula sheeydaanku wuxuu balan qaaday inuu practical war keenay bariga hore hadii ahayd de wax quraan masaajidku baa la gali jiray wax la akhri jiray wala amurannahum wala yughayirun fala yughayiruna khalqa allah de may lahayn macno practical ما أنت لكن واحد ركينا دخاتير ده أنا أودي أبقى قبل سنة gender affirming surgery الأولي وحاجة شقية صار دخاتير تاسيني gender كهدوني سكاد قال ويكو بدلية ولو بدلية ولو بدلية مركا ما هاد gender كونات كل راتي وكاد دريمي سيم حاد دريمي سام وببس الناس لان مركا قولي بشار بوش يدان كوسو قولي قولي كله وحرية قف حرب وياي قولي كله basically ده شيطان كهبي يقتوس وطو وربتا دونك يني بابيسو بقول واحد بوسو مرة مر فقر دات كلا رتا دش شوشيا إم كلا دش شوشيا ويسو دافتي مر بعد دونك ده إقليمي سكيس يو عيسو دني ورنشري قف كل قفون هذا لو دونك وانتي وقاعد كري وقاري حتى لو فرصة القرآن كلفتي سهل كاي شدان كي لاهي وكشي كني ولا يو ودين كشي كني تورا فقري كاش هل كشي كين شري شنو ولا بيو دافين إنك يورب شو كا كندو شرب كودي شري ما هذا تي وابي دافتو حبت حبت دي وابي دونك يصير أنا مركوك إنتي هذي بالس كبر راعينا يا ولا احتني كان دريته الا قليلا وان دبر جوين دونا ارنت صوتا وا دبر جوين ان دبر كار فقره بي كبلابنت يو وينو غاجوينا دونك انتو قادي كاري عنتي انتي لسو ساري كاري ددك تري سبا كلا بدنيس هل ييريو وا لا ييري هلكا لا ما هر ما انت waxay ogaadeen adunku inu la soo bixi karo cunto intu doono leg technology science ku halku gaadi maanta gaajadu inaan jirin marka gaajo arintii way dhaaftay imka waxa loo gudbay in mask sheydaanku hadu xidna mask in mask inta laga saaray la bilaabay imka dabar goon caadi ah oo daba ka had ragii qaar dumar laga dhiga dumarkii wataa la leey rag baan noqoteen wataa adunku sidoo ku socda hadda mararka qaarna waxaan u dareema anani want to be frank here in arimaani waxay u baahan yihiin in diin la akhriyo arimaani waxay u baahan yihiin binaadku wuxuu wareeray markasta uu ka sii fogaaday source kiisi halkii uu xogta ka helay define ka ahayd markasta uu jeedadii iyo cidii abuurtay ka fogaaday wareer buu sii galay imka binaadku xaqii lahaad ku batay atheism baa laga warramaa soomaa waxaan laga warra waxaan arkay soo dhana waa wixii atheism ku dhalay ilaah laantu wixii ay dhashay weeye waxaan gender kan murankan galay nolosha muran ku jira oo dhameey ee xuduudihii iyo deerarkii u dhaxeeyo dhana ay dumeen waxay ka dhasheen waxa weeyaan markii la yiri god is dead markii inta stage la fuulay in la yiri waa philosopher kii ugu weynaa Germany Nietzsche oo yiri oo ku dhawaaqay deelahay uu dhintay markaas waxa bilaabmay intii hadhow sheeydaanku bilaabay marka in xamse runtii waxa socda oo dhan waa arrimo la xiriira ilaahi iyo sheeydaan waa halka dhexdooda ay war ku jiraa warku kuma jiro Emil Durkheim iyo Sigmund Freud dhexdooda warku kuma jiro Karl Marx iyo Hebelkan kale dhexdiis economist iyo psychoanalyst warku kuma dhex jiro evolutionary biologist iyo kuma dhex jiro iyo physicist warku wuxuu ku dhex jiraa waa ilaahay iyo sheeydaan
انت هدحدو دا شيكا دور دمي اي كوشرتا وانا شيكا دا الاخر دا هستر قابلا ويبنا هادن كيو اي الاهل كو تاقين قرآن كو كلي even the Bible in the beginning Bible كو بلاوغي ايو كبلاوا مركا هو اما Bible الاخر اما ما الاخر توراد اما قرآن الاخر شيكا دو حكو دحجرتا ولا بدا دحدو دا شامعات كلنا مطالو هافارنا مطالو meel kale lama taalo inta qofka akhriya wuxuu dareemi karaa in dagaalkan socdo labada force ee waaweyn uu ka socdo cid badbaadi saaray noqonaysa inta Ilaahay ku xiran markaa ugu dambeysa sidee wadoobnahay professor dimihi Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu soo dejiyo samawiga aha si waadaxa iyo wadan arimaha jinsiga lab iyo dhidiga wixii waxa dhaafsiisan in aan ay xaran yihiin laakiin dadkan oo ololaya arimaha dimuqraadiyadu dadku waxay ka dhigeen inay u ololeynayaan aanba ay u doodayaan xuquuqad ka maqan taas oo ay ma ka keentay in jinsigan aynu ka hadlayno ee aynu leenahay xad gudubyihii galeen oo xuquuqadkii Ilaahay u abuuray iyo sidii Ilaahay uu quruxda badnayd ee uu insaanka u khalqay way ka leexdeen in ay xayawaan wax ka dayeen taalifte dumiyaaniyada lafteeda loo oran kareen dhibaato weyn oo tan aynu ka hadlayno imaka ayaa ka iman karto inay xanuun ka dhashaan in cara alaba ay ka dhacdo horta cara alaba way socotaa waxaan socdaa wixii cidigu sida wuxuu Ilaahay u halaagay wax weeyaan luudiyo waad aragtay samada la geeyo deewaad aragtay quraanka sidoo uga sheekeyo qolada luudiyo iyo wixii ku dhacay miy cara alaba miy ka dhalanaysa iyo taasi deeso halba kama taagna runtii calaamad saa in xanuunada badan ayaa sababahoodi ay qiimo badan ka yihiin waxan dhacaya arrinta dimuqraadiyadan iyo waxaan soconay waa maskis kolba mid baa la saari doonaa kolba waa kofar kolba wajiyo badan oo waxala badan oo runtii la xiray yahay ma maalba mid dhici doona imka runtii bay ku soo dhawaanaysaa runtii imka halku socotaa waxay war binaadanku ha go'aansado waxa la weydiiyo dee laga daayo waxaan samada laga xiray iyo halka la leeyahay loo eego no dadka waxa la dadka awood leh waa lagu soo bilaabay qof ma jiro change hadii la doonayo si gradual loo sameeyo bulshada hadda doonaysa inaad beddesho timaalin kaliya uba jeedin karaysid dhinac kale waxay u baahan yihiin maalin bayar waa lagu soo durkaya dadka maanta halkii ugu dambeysay waa kan qofkii leeyahay maxaa doonaysaa qofkii baa lagu soo dadka wax doonaya maab qofkii baa leeyahay imka dambe doonaya imka waxa la wada dadkii in la yiraahdo intan xun baa imay tahay inay dominate garasa dadka intoodii kale imka adduunka oo dhan wuxuu xiranyahay inta xumaatay weecatay sheydaanka raadiyay baa adduunka oo dhan uu xiranyahay maanta social media jira oo dhan iyo waxa laga hadlayo oo dhan twitterka maanta oo dagaalka ugu weyn ka socda waxa ay ahayd in documentary arrinta ku saabsan uu ogolaaday in la sii daayo ninkan meesha qabsaday haddu gabadhii xataa ugu sarreysay ay iskaga casay sheekada ka tagtay dagaal weyn baa socdaa halkii ugu dambeysay baan runtii taagay dee uu ka noqon lahaa waayo gaalkii laftiisii baaba innahum muraasiyuna tadaharuun maanta dad sidii nebi luud qoladii lalahaa nebigii intii la socotay waa qolo isnadiifinaysa lalahaa halkii bay taageen gaalada kun la yaabanayn ayaa bal leeyahay innahum muraasiyuna tadaharuun war ma ku waraaba hadda iyagu maba lahay wixii labada qaybood baanu maqallo warso kuwan meenaan maqlin waxaan promote gareynayaa bal qaybtii kalena aynu maqalo ta dagaalku uu ka taagay maanta waxa weeye yaan laba maqlin kuwan kale ka soo horjeeday leey waa fixed condition cinderku yeenan ku wareerin maaha maaliye bal social construct waxaan bedbedeli kareynaa bulshada dareen bedela maaha cinderku yee waa binary waa nin iyo gabar sidaas un bay ku yihiin qoladii doodoodu taahay ama science aad eegsato ama quraan aad eegsato ama bible ku yi waladiday ma maqlay waa lagu fooreeyaa adduunkii oo dhan cidda loo sacabutumaya maxay waa deer powerful shaytaanku is powerful waa way awood badan bay leeyihi markaa runtii waxaan dhan oo dhammi waa kofar waxaan odhan bini aadanimadii baa maanta hal isugu jirta waxay tahay in la badbaadiyaa waa bini aadanimadii runtii iyo sharaftii yunoo laba waxun baa maanta labada joysi yaala wax wey dee dabargo binaadanka dee wadadii dabargo unbuu cagta saaray waa laga yaabaa mareykanka yurub nuud beeshis baa wax jira wax la yiraahdo dee xeebihii la qaaban waxa mamnuuca inaad mara xidhato oday sod awuuhoo qaawan miyaad aragtay islaan ayaa oo qaawan basically it's shame ilaahay ayaa quraanka u fiirsaday wuxuu ka sheekeynayaa maryihiinu idinka saari doona yaanu idinka saari maryihiina sidoo uga saaray awiyaashiin shaydaanka inuu ka dadka qaawiye yahay ayaa quraanka ku jirta arinta yaabka waxa weeye dadku tahay inay u fiirsadaan inay u baahanayn in dadku ay waxan akhriyaan ay deegaan mararka qaar qaawanidan ciddan waday maryaha ka saaraysa it's like adduunka imka waxa uu dhigu socdaa qaawanaan baa dhinac socotaa
أنت تكلم مريض سيارة هنا يعني ويبقون أنا كل ما يردم باب اللواسين قالوا لي أوه هالك سوى نود بيتش ريالي يو كانت جو كلوثيد هذا مريض حق حد ما بتيك كرت ممنوع ما كاودي وين سلاير بارو لاين دام نو تذكر ورد واحد يورين ذي يقو قاول ما هي القرآن كم حاكو شري ورشة ده نسكت شري مريض هيا نو إذا كسر مريض نور ربع نو إذا كسر سديو كسر ما كا فهمتي واحد سو عنيا وارنتا واشي دان أما نين عدد صوم برو تول وتوليس وأنا أقول ورسوش يسون بها ونسوق سود درنية تتكني توليس بها يجا بتبعد وبها إنك عاد ما تيجي سكر نتيو بها سمع لي وطن عروت الله سو عرس ده هالك وضع كنتي سامي تلعب إنه جنبي على كتر اللي هو كمان شد الصوم على المير وبور بدات سمع لا بقى نيو حتى هذا نقص كوي مني مكوا حبا وكان ده اللي استعمال دونك وكان هذا تكنولوجيا كان هرم مرة يو جيمز كعروض كعيارة everything male boys عمرين social media هني كتيران everywhere بكتيران وحبا images كوي سيفر وير images كان يسوي ردنا واحد جيمز كعروض هاي داون يساب أي بلاد صوتها رنتي المايور يروك استوى هاي استوى أي باري أي فون أي whatever وهاي استوى رنتي أي ده صوتها مركا حتى هذا نقص إنجليز كي حما هذا نقص كوي من حمانتي already is here تذكر تيجي تيجي نكبر أروان وقع إن أي وقالان إنترنت كان إنترنت of things وحول بوا على سكوب حرة إنترنت of things بيكون رمي ترى حمانتي بحتى يمكن سكوب حرة ندون كورن وده ندون كورن ولا مش هتي في دي نواعنا كداون إن هوليوود هوليوود ببرموت كريس ده دعك هوليوود ايديولوجي يو يدعون بيا يم ببرموت كريس وحقو بدن أي هوليوود هذا ودانا وحوي يعني ووو LGBT كيو بلاس كايو عاتي كذا صعدون استعجبوا وعارف بتيس كورن ده وا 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 سيريس لانو الفابيتيسكي ما عنده 28 كيبو يقلنا ويوضع ال بي جي تي كيو بلس هيس نانسنسيكال واحد برومود قرينا يا هوليوود هوليوود ده قريه افلام تن داون اوردن وا وا هوليوود ايا لو سمايا بيسيكلي وحنا وحنا عيسو ما هوليوود هلكن يس ويلا سويا عير وا واحد فيعان وا والد داليا فرانكلي وحنا اركا اني يهم والد دار لكن اني فهمان وليس كده واحد شراء أنت وليجي هاي رمتي واني هل كان مايلمي يرى ودي استاي باركسي واكسيتا ها يمي واكن أي بارك ده كم قادم أدوكي كم إمك واحد روب هني أنت ديفنس كان دفاع عن لقب هي عرق إن وير لقاله وايو دفاع أوقف يعني وا وير ناتشرالي دفاع أوقف يعني هذا دون سينا نشرك نكوي من ده هل كسينا تكشوا تسوه بهاي واني كان كل ما تنك عذاب أبوه بهن سيفير عدة بعد يسوي بعضه يلمي سكلي المكلي هذا لانو كينو كحم هذا iyo dabarku ay baarkay in ninkii kaliya ninkii inaan kaliya dhalay ee isla uu baad noqonaysa markay ninkii si toob xidhan u yimi isaga arkay isagoo dabar go'ay basically wuxuu arkay isagoo dabar go'ay madaxweynaha ku xigeenkii hore ki bush uu aha madaxweynaha ku xigeen deynatiisa iyada waxa u tibi waxaas wuxuu isla waxaan bay dhalay iyadoo la waxaanahay wax kale aanahay ba ayaa u soo noqotay markay ku xarkeen dabar go'aan kaashi ku sheegayo deeshadaan ku balan qaado laaxtin kan leey barakad kale waa arkay كي إنك كل يا دلعي إنك حقا كان نقضي كور ميانو دبر قوين يس مركا وير انت تكوالد كان سوقها يا أنا وعرفت إذا كنت يعني كقبوح هو يس ده ألم تكن رضو الله واسعة فتهاجروا فيها ملك إله دي أرتح ما أنت كفوا تالك أي تالو قال لك فوا هذا واسع لكن ده قال دوين وحر رسان تيمك مركا يسقي باب بتبادو بحنة ورسقي هذه دي مساج كلوية ركرو وحنا ده discussion dad badan oo dad cilmi iyo culimadii baaba joogta in de laga hadlo oo looga hadlo waxay tahay siday tahay lana appreciate garay graffiti graffiti waxaan uga jeeda taa culayska leedahay war ay baar kan inaan kan yara haysta ayuu soo maray sheedanka iPhone kan inaan tanahay haysto de soo maray inaan taa iyadoo halkan joogti inaan kaga iswaalkan joogo ayuu runtii qorshuhu waxa weey in guri walba imka uu galo that's the plan qorshuhu waxa weey hadda in family walba uu nus noqdo waxa الباب كسته رم بانكوشي سوين الرمال هين هرقيساي بردويد وحا وحا ترتع قرشوه بلانك يا لا وحويا ان ويران امك دفامي اللي كسته ابوه يشعيد دات كاسا that's the plan ودوين كده بي يقلفتو دو حجري دات سو ماليا او يقلفتو داد مودي سو ان مشروعا ان يرهن بيون وقوما قادرنو وحوش نمضا قاتين oo iyaga laftooda heesa sameystay ee platformo social media abuuray oo halka dadka macnaha in ka soo jiidanaya oo le ka dadka waxaanu raadinaynaa xaq inaga maqane ee bal dadkaasi madama oo
isirkii Soomaalinimada ay nala sitaan laakiin ay naga leexdeen sideeba iyaga laftooda loogu soo dabaali karaya dariiqa xaqa ah horta de wixii dili lahay yiri isaga garanayo wax la dilo ilaahay isaga dadkiisan garanaya you know it's malfunction software dil hadii la yiri de hal la dilo waa malfunction waa ma lahayn laba badbaadin karayo systemkii ku jiro programkii baa khalkhalay den dila system mister dambay teena dina shutdown ku sameeyso aad xidho aad haasto basically hadii la yiri hal la soo hal xidho hal la dilo hal xidho badbaadin lagu yeerayo qof wada maray khaldan de hadii waa loo sheegi doonaa waa la weydiin doonaa nimanka qulubada masajidada ku farfadhiya in la yiraahdo war waxan sharci ma waaye halka dagaalka kale ka socda waxa weeye wax la joojiyay wixii qisaasta loo oran jiray dagaalka la dhinac socda dadkan hadii dil islaamku u dhimka waxa kii qof dilay baaba de ay loo doodiyaa la lama dili karayo marka eeg qofkani waa enabled technology baa enable gareeyo waa kan afartii xumaamaanta waa kuwan 4 milyan noqonaya afar qof oo xun bay ahaayeen oo de way minority bay ahaayeen oo way qarsoonayeen oo glucose ay ku jireen maanta technology uu enable gareeyo waa kan platform uu sameeyay dunida oo dhan de gaaraya waa kan ka dhaxeeyay jeegayso meel daran waxay tahay marka laba wixii la sameeyo war hadii wixii la kala gooyay waxa la marka koobaad waxa laga jaray shariicadii dadkan iyo ilaahay baa la kala jaray ilaahay baa la yiri wuu dhintay diintii baa la yiri waa social construct oo dadka sameystay marka maradii dadku sameysteen waxaan cibro ma lahayn qolo waliba qoomkii imaadaba diintooda sameysto ayaa marka diinteenu inuu ka sameysano waxa weeye qofkii inuu xor yahay wuxuu doonaa sameyn karo qofkii inaan deen la dili karin marka taymkan lagu wada inaga xataa Soomaaliland inta lagu riixaya waxa weeye waa xurriyadda iyo lama dili karada xurriyadda goormay inagu dambeysay qisaas hadaan laga baqeyn in laba reeris rogaan oo istilaan de nobody touches hadii imka qof la dilo qof dilay waad aragtay de qeylada yeedha Twitter rebel UNDP baa qalada kana qeyliyo dilki daadungi waa bay la joojiyay dilka la joojinaya arrimahan uu facilitate protection wuxuu yahay wixii xumaa oo dhan fasaad kan socdo oo dhan waxa protection waa hadda in laga tagay shuruucdii samaawiga ahayd iyo ilaahay wixii soo dejiyay waa ilaahay uu reeri kana leedo xooluhu tagayna waa qorsha ka yaalay kan waxbuu sameeyay leedahay akan u marayna ta qorsha ka yaalay marka maxaynu uga doodeynaa maxaynu uga doodeynaa imika ninka dilay baa reerkoodii tagaskii laga qaaday uu ku biilinaya dee ilaahay aanu ku biilin buu hadduu bareeray qofkan inuu dilay dee wuxuu yiri kan is qofkan ma hagaajin karaysaan waayo ilaahay baa waa soft dadkan waa programmed hadii programka uu fayras galad den waa neegeena fayrasada qaar waa la daweyn karaa anti fayras baa daweyn karaa oo dee waatan loo yeeri qofka waatan la yidhaahdo quraan culimada la hadlaysa ee qof gaala waa fayras baa ku jira laakiin waa fayras la daweyn karaa ama bakteeriya la daweyn karaa laakiin qaar kood baan dee la daweyn karaa dan kaan la daweyn karaa dee euthanasia dee you know waad uga raaxaysaa nolosha hadii uu yahay sharciga yaala dee ha looga raaxay waa in kaloo badan buu halaagay jeel gaarna maale dadkan aan ka sheekeynaa lay waa dhowr kun dadkun bay ku dhixiray halkii ku xurayay dad baa xiran baan leeyahay waxaan ay dawladdu ka sheekeynaysaa halkii ku xurayay ma jeel lagu gaaray inuu sameeyay soo balaadan ma faafinayaan oo ma sii wadayaan halkii waxaan ku istaagayaa marka okay halkii waxaan ka khaldayeen waxa weeye halkii waxaan oo dhameeyeen xamso ka khaldameen waxa weeye system kan oo dhan ayaa basically ilaahay markuu ka fogaaday buu binaadankii wadadan maruun wadadana waa tan ku dabar go'ayaanu marka in short iyo waxaan oran lahaa anigu solution waxaan oran hal xal oo kaliya bay leeyihiin waxaan maaha psychosocial construct maaha waa feeling maaha waxaan maaha waxaan waa fixed conditions ilaahay sidaan ku talagalay ilaahay kan shaqada lagu sameeyay oo wixii kale bilaadku dhexooda uu ka doodayay sirriixan kale codkan iyo waxaan waa cases kale deeyo kaba sokeeyo laakiin waxyaalahan fundamentalist ee la taabanayo runtii ayaa u baahan dib loogu noqdo diintii bay u baahan tahay runtii dib loogu noqdo halkan ka soo kaysay ee aanu ka raadinayno heblaayaa tiri Simon de Beaufort baa yidhi you know John Riley baa yidhi Stella Robert waa 60s 2006 nimanka waxaan oo dhan qoray ina muxiijiyay waa 2009 buu mida dhintay midi 2006 buu dhintay all of this people baadiinteena ilaahay bayna kala kaxay waa niman 4 nin iyo 10 nin oo qarnigan baaleynaya nimanka sheedaana waa adeegayo dad badan waxay isweydiiyaan ama muranada ugu fara badan ee ka dhasha arrimahan inuu ka hadlayno waxa weeyaan qofku isagoo marka horeba biladiinaha hadiiba ay ku dhacdo arrimaha noocan ah ee u beddelaba jinsigiisa uu hadhow yaqiinsado jidkan uu ku socdayba inay tahay jimiib okay xaq ah ilaahay waa abuuray macnaha balqaabkiisa galaftiisa loogu wallahi arintaas waa diin u baahan
Okay, طبعا ما فرنت هيك بدلي you know these things you know الإسلام يهدي ما قبله وارن تامر هذا يعني كله وارن دينه وارن ده بعند قفنا طبعا ما فرنت هم سووا فرنا basically وطبعا ما فرنت هم سووا فرنا halkaas ku soo ururaysa marka arinta ay qofkan aan markii hore diin lahayn diin garanayeen khald kan sameeyay laakiin mar dambe arkay iyagoon diin balahayn iyagoon diin boo soo noqonayay ilaahay biyo dhamaan hadaa fiirsato hada waxa la tahay way ka wada qoomeen it was a mistake it was a mistake it was a mistake it was a mistake belfis hadii markaan dhinto lafayga marka la eego waxa qofku iga dambeeyaa waxay ogaan doonaan inaan gabadh aha laakiin baan iska dhigay that's reality waxa la lafaa xulga bedel karayo wuxu ku leeyahay markaan dhinteen baabo lafayga marka leego automatically inaan gabadh wax dhashay ha ama kana lafayga sheegi doona laakiin isagu muxuu aha gabadh nin noqotay ayaan ahay buu ku leeyahay waan isbedel laakiin lafaha ayaa sheegaya deeraan inay been tahay marka arinta toobadu waa arin diineed waxaan aad u jeclay in culimada arinta loo refer doorka dawladda culimada aqooyahan iyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee arintan ku aadan khalkhal gelinta propagandada jinsiga maxuu yahay dawladda ka tinteedeena walaaliso kuna ilaaliso period dawladda shaqada koobaad ee leedahay taa ugu dambeysay leedahay waxa weeye dadka inay diintooda u ilaaliso kuna ilaaliso dadku xurriyad ilaahay tusiye ka badan weli wada heli karaan dad ma jiro marka basically waxaan ka hadlayno oo discussion kariin uu socdaa waxa sheegaysa dawladdu inaanay shaqadeeda bay ilaamaanta galayn number 1 dawladdu intii ilaahay u ilaaliyo diintu ka kootu meed ka neeyo raas way quraanka ku dhaaratay taa quraanka ay riwaa sidan quraanka way ku dhaaratay ninka meesha haysta lagu dhaariyay taa wuxuu sheegayaa waa kan ku leeyahay kulayna khalaqna ku mid ka dhawnsa waa kan la walaa sadakar u kaloonsa waa kan la kitifi ana taki wanaagsan tii toobadkeena taki toobadkeena nin iyo ka fadhaas umbe ilaahay ka waramaya ومن كل شيء خلقنا سوجين وكان كو دارتي ده اي واحد كو قريت marka basically hadii de waxaan ku dhaartay de aamisay kama ka badahay ta kan ku dhaarta ka baarlamaanta kale lagu dhaari basically shaqadu ka bad waxa way ka ku dhaartay oo dadka inay ku ilaaliya ka maxaa ku qoray basically isaga loo soo noqonaya in ku xar jira adoon ka socda waxa way de waxaan inay iyagii ba beenti gidaarkii ku dhaw hadii inay gaaraan marka way soo noqonayaan marka doolka culimaduna waxa way deediintii inay bayaan si dadka u sheegto dintiina idii baabs waxaan aan cilmi looga dhigay war sheedan 1400 sano kor quraankan de sheedan ilaahay wuxuu ino sheegay inuu sidan sheedan yiri ee waxna ma wixii baad de rumoobaya mise ma aha un baa qof lay maano anigoo kala oo inuu de waxaan ka hadlayaa de u garnaa dirba garnaa wax ka badan garnaa marka baa kan quraanka fasiraya waxay tuun u yara dulistaagood ee maayidadan iyo aala imraan tan iyo nisaagan iyo suuradahan dulistaagay dhaado war waxaan soconayaa ma wixii sheedan ballan qaaday ba oo de dhaboobaya mise waa wax cusub ma science it has nothing to do with science iyo goob science ka weeyo wareegaya waa kale waa psycho social markuu leeyahay waa waxaan dareemayay waxa bulshadu gaamisay maxaa cilmigu wuxuu gaamiyay waa cilmigu wuxuu gaamiyay kana waa ninkana waa gabadh beer iyo dhaga saga siyaaga soo ayo buday gaamiyay ZB NF ta kuma jiraan chromosome iska V chromosome iyo Y chromosome iyo deeno ma sheegid waa kan kale day baan ahay taa waxa heedan u yeesho XYZ you know VBN inuu yeeshaba haydo dowlad marka wuxu dhanaayo wuxu kale ila bakayla ay ugu jiraa aniga waa sababtan kula bisado metaliyo kula dacwado metaliyo inuu taa deeno sheegado de chromosome kiisa ay ka muuqato chromosome kii dewantu ilaahay sheegay uu science kii iyo chemistry biology iyo wixii test line kan ilaahay bay haystaa laakiin ilaahay baa lahaa waxa leh waxaan kale waa kun kasoo fugeeyay marka cilmigeeda ay la kacay waxaan dareemaynaa iyo waxay bulshada iyo qoondaysay iyo waxaan iyo culays bulshada iyo waxaan naansan iska dhe waa kuwan iyo waa kuwan ka hadlay waa tan gabadhi la soo taagan de kula gabadha waa lagu ma dhashay waa la noqdaa marka doodahani dawladda khaldan ama dawladda halkan ay ka saaray waxa weeyday waxba way ilaalin kar laaday waxba waxay noqday dad bal aan marjaca waxaad waxaan in deeleymankoodu nabariyo kanaitism kan iyo waxaan ka sheekeynayaa de ilaahay ba qasab ugu rumaysan ma oran faalam annahu la ilaahay faalam baa ka horreysay de intaanu ilaahay la ilaaha oran mid aniga ahayn ma jiray intaanu oran horta bal cilmi baa ka horreeyay inuu qofka yeesho waa kan hareeraha eegale waa kan habeenka eegale waa kan maalinta eegale waa kan dhulka eegale waa kan idinkuisa eegale marka waxaan oran wuxuu ilaahay ka dhalanayso inuu de ha way waxaan inay isaga u soo hoggaaminayaan dadka iyana kaliya inuu jiro ayuu ilaahay ogeyay marka rumaysa oo blind maaha believe me more no wuxuu dhidee faclam waa now ina to know way ka sarreysaa to believe waanugii waan garanayaa wey
مركاوا كان كل حريرها جايقو هبين كيسويقو معنتي سويقو سو آخريو ولل البابي واتندي لقى شيء كان يوحنا ما أغلى قالان لحظة أيوة كان لهيل هل يستوي الذين يعلمون أو الذين لا يعلمون هو أكل قرن يكون هو علم قال هي هو علم قال هني واتن لقى شيء كان مركاوا أمس هل كان يوحك خلده من وحوي وأنا كان كله تذكر شيطان كوا سمارت وعقل بنيدي very intelligent تذكر وطانا وا intelligent ده ولا يحصله وأنا كان وح لقى بلعبه وح يدين لهذا دينته ووحدة سمايستي إلهينا مجرو إنتان كوالا دمين أرنتا ميلا سايرنا إلهي يدينتا دوحان لغا مهلان مركي إلهي يدينتي ميل لغو تيريي أيالا بلابين لغا هدلو وحان كالي أتالي سقفكم وريري إيو وحان لغا شيكين إيو مشاكل كبنادن كوا سبراتر سوشيال في سكشوال فيلينج إيو وحان تسيق من فلويتين وحان أخريان إدركي سولن وحكو ريسي مركو يولي إلهي واحد خيال كاقوم وفادر فقر كادو باهانتا يس هدان فادر فقر وباهانا يدن وچرا دي is there where pyramid kana daad eegto wa levelist isu wada adeegaya marka geed kan iyo dhagaxan iyo waxna animaliska wada adeegana animaliska binaadanku wada adeegaa binaadanku uu adeegaa binaadanku ma noolan kara isagoo aan cid ka sareeyso wada adeegayno aan ma jiro waxan waa pyramid dawas waxa saas u dhirsan ila ka bilaabmay dhagaxan iyo ciidan geedaha wada adeegaya ee u jiraa binaadanka waxaan animaliska dibiraadanka uu cunay caanaha hilibka uu keliya dibiraadanka wadeegay bilaadanka la waa system dhan oo is wadaadeeyo pyramid ila halka sare soconaya marka dewaa in halka aney ugu dhamaataa de kuma dhamaatay cid ka sareeyse ku dhamaataa waayo mid ma jirabo ilaahay ilaa leeyo minna nabi qabla mooti hadda ay thesis ugu weyn aragto runtii kuma oranayo ilaahay de ma jir laakin ma cadeyn karayo buu kuleey waay ma jiro waaba yaraan cilmiga lagu adeegsan way siyaala cilmi lagu ogaad ka mid ma haday tusoo taabsiir kaliya ma taabta ma marka in aan waxan qabaa in dadka diintooda lagu soo xaliyo intii suuragal ah culimaduna ay qaadato roolkii ahaa wacyi gelinta dhanka aqoonyahanka xilka aqoonyahanka saaray de aqoontii waa laba aqoonood yaclamuuna daahirna min alhayati dunyahum an alakhiratihim ghafilun deyadi waxay u baahantay labadii aqoonood ba horta cid kulansatay oo de labadiiba dadkii u sheegi kareysa wax laga yaabaa inuu qofteed scientific arimaha yes waa scientist gaala scientist ee nimanka difaaciye leh waxaan waxba kama jiraan ninkuna waa nin gabadhuna waa gabadh ninkuna waa urma yeelan kara gabadhuna maxamed waa scientist ee gaala waa cilmigii garanayaan waxa gii cilmigii keegaya waxani xy de menstruation ma sameeyaa xy de pregnant ma noqon karo ma noqon karo waa dadkan dagaalka kula jiray de logic kula doodaya waa dad gaala dibadii marka waa cilmi ilmi badan oo de kan la qarinayo ee la suppress gareynaya waxa weeye waa adduunku ma aha John Riley iyo habartan aan ku sheegayo Sigmund Freud ma inta aan di ka soo horjeeday ba jiro la afka la hayo marka taasina way jirtaa de diintina inay meeshii roolkeedi qaadato diinta waa kitabka quraanka waa tan la gubayo oo de dagaal weyn ba adduunki ka socda laakiin culimadii de imka culimada ba hay'adu ku adeegsadaan inta badan meelaha waxa wadarkaysa kulbu wadaad yaro beer isna doonaya in la siiyo beer dhimo arribaha badan justify gareynayo waxan dhex arraya wadaadidu waxa hay'adinay inay meel istaagaan marja inay noqdaan baa muhiim oo de diinti ay raadada ilaahay waxa uu ka qabay diintiisu laakiin iyaga laftoodii de waa kuwan ku dhexmilmay bulshadii iyo de nolosha caadiga ahayd iyo sidii dadkii caadi marka waxa iyaga laftoodii baa mudada haday de saameyn badan in badan oo kamida inaan oranin de culimadii oo dhane laakiin culimada roolka weeyaa waxa diinteena cadeeyaan ilaahay wuxuu ka qabaa dadka uu sheegan dadku marka waa hadeen ah najideen iyadoo labadii wadaba ay u cad yihiin dadku inay ka doonayaan marka ay maraan laakiin imka in badan baa khaldanto oo aan ogeyn wadada saxii waxaydeen ilaahayna cid weydiinaya wadadka culimada ah ee masaajidda diinta ku haya farriinta aad u direyso bulshada maxay tahay ku aadan barnaamijkan waxaan rabaa inaan runtii waxaan doonayaa inaan dadka fahamsiiyo waxaan socdaa in arrimaha sheeydaan wado wixii ilaahay uga sheekeeyo inay practically u arkayaan dadku inay diintii ilaahay u noqdaan dadku kasoo cararka London ay kasoo cararayaan iyo Mareykan ay kasoo cararayaan inay kaga badbaadeen waxa socday ee de lagu hareereysay technology ba ku hareereysan runtii technology ka tana facilitate gareenaya dadku inay diintooda bartaan carruurta inay diinta baraan carruurta in diinta la baro carruurta in Ilaahay lagu xiro awareness inuu guriga ka dhex jiro wacyi inuu ka dhex jiro guriga dadku inay fahmaan halka mashaakil ka socda inay halka tahay halka laga badbaadiyaa inay masaajidka iyo Ilaahay tahay marka dadka diinta iyo Ilaahay la baro marka waalidka iyo Soomaali oo dhintaan u sheegaya wax weeyaan war wax nacado kaliya wada mahay wax shidaan waxna wada weyn
كان عاود كعرتها ما محل نسي مشاكل كذا، لكن فهمت عقيدة الشيطانك يدين الشيطانك ين فهمت دين تيلهات كلا فهمته ين بدك بتبادي سوا مركا هذا قط شويس له ذيك هاد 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 راعي سوا هاد هاد راعدو مركا وحلا يوعي جا قوم تدين تقولي ين تدخل كوريا تاسك بتبادي عرفت أنا بلش ده وشيء جاوا تاس ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 1-2